puntland waxaa la rabaa wixii ay shalay soo maalgashatay oo ugu horeysay inay nidaam iyo maamul dhisato oo ay ku xigtay inay nabadeeda ka shaqayso oo ay ku xigtay dadkeeda inay u adeegto oo ay ku xigtay inay dadkeeda u hagto inaysan qixqixin oo barakicin oo tacliinta iyo nolosha deegaanadooda ugu timaado waynu garanaynaa wixii 19 ka horreeyay wixii Soomaaliya ka dhacay waynu garanaynaa deegaanadeenu siday ahaan jireen waynu garanaynaa maanta muuqaalka aan leenahay iyo 20 sano ka hor muuqaalkii aan lahayn iyagoo duubanna waa yeelaan waan uga mahadcelinayaa BRDC in ay dokumentariyadaas oo xaqiiqi ah ay hayso in badan ay shacabkii dadka la wadaagto haddii dadku wixii shalay dhacay ay maanta ilaawa waa nasiib darro u baahan in gacanta laga qabto waxaan u baahannahay inaan aad ugu fara adeegno nidaamka aan halkaa ku gaarnay oo goosannay 98dii Soomaaliya markaan eegnay xaaladeeda inaan niraahno dalkan waa inuu nidaam federaal saldhigiisu noqdaa dadkiisuna deegaanadooda ay baahiyahooda iyo adeegyadooda ugu tagaan waxaad markaanti ka tihiin in puntland maanta wax kasta oo looga baahan jiray xamar markii dawladda dhexe jirtay maanta in halka ay lagu haysto hadday tacliin tahay hadday caafimaad tahay meesha rabnayaan gaari inta aan u ogolaanay dawladda dhexe inay haysana inaan ka helnaan ka rajaynayna waan ugu baaqaynaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda taagan waxaa ka mid ah oo nidaamka federaalkuna faray inay tacliintu ay ahaato state level oo ay dawladaha xubnaha ka ay leeyihiin laakiin waan u aqoonsannahay waxa aan qabanno markaan dibadda u baxayno inay siiso attestation waxa la yidhahdo tasdiiq inay tiraahdo waxaas waa runtooda waan uga baahannahay maxaa yeelay nidaamka dawliga caalamka oo shaqeeya waan rajaynaynaa ardaydii sanadka ka baxday dugsiyada sare in ay nidaamka processka wixii dawladda federaalka uga baahan inay heli doonaan waan ka wada hadalnay wasiirka waxaan rajaynayaa inuu dhowaan soo booqan doono garowe arrimaha dastuuriga ah marka aan ka hadlayno ama arrimaha aan rabno inaan mustaqbalka dalkan ku dhowrno macnaheedu maaha inaan dad gaara diidanahay dad gaarana aan ogolno waxa weeye waxaan ilaalinaynaa waa nidaamka maxaa yeelay nidaamkan dad baa soo ilaaliyey markiina la doortayna waa noola dhaariyo waxaa la yidhaahdaa wixii la soo qabtay ilaaliya marka waxaan ballan qaadaynaa annaguna inaan ilaalin doono waxaan aad uga xumahay puntland dawladda federaalka dhismaheedii waxay ku lahayd inaan ku celcelinno waxaa la moodayaa inaan abaal sheeganayno inaan ku celceliyo muhiim maaha laakiin waxaad ogtihiin wax badan bay tartay waxayna ku tari jirtay si maamul bay ku tari jirtay miisaaniyadda dawladda dhexe ee federaalka markay ka mid jirtay dad umaysan diri jirin qabiilana uma diri jirin nidaamka dawliga u diri jirtay wasaaradda maaliyadda hadday wax kala tarayso wadday u mari jirtay waxaa nasiib darro ah hantidii loogu talagalay dalka Soomaaliya oo ahayd in lagu kobciyo lagu eego in dalkan uu shaqayn karo nidaamkiisa maaliyadeed markii arrimaha laga hadlayo wasiirka planning-kan ahaa waxaan ka mid ahaa wasiiradii aad uga qayb galay shararkii loogu talagalay waxaan la yidhaahdaa country systemka in lacagaha la soo mariyo waxaa lagu guulaystay laba heer in loo kala qaybiyo heerka koowaad oo ah idinka toosni laguma dhiibi karee waxaa la furayaa waxa la yidhahdaa trust fund oo loo dhiibay bangiga adduunka iyo bangiga horumarinta ee Afrika mashaariicda hadda ka socota halka oo dadka qaybkiisa u yaqaanaan World Bank waxay lacagtii deeqihii Soomaaliya loogu talagalay oo la soo mariyay bangiga adduunka iyo bangiga Afrika oo loogu talagalay inay kontroolaan mar inay si sax ah u marayso iyagoo marinaya janalka dawladda iyo wasaaradaha dhismihiisu socday dhismaha waxaan ka wadaa dhinaca maamulkiisa u socday waxaan filayaa Bashiir Ciise waxaan ku maqlay inuu magaalada joogo oo xilligaas gobornarka ahaa markii bangiga kor loo soo qaaday oo la yiri lacag la soo mari kara waxa dhacay wax la yiraahdo budget support in miisaaniyadda dalka Soomaaliya si toos loo qabo oo bangiga dhexe lagu soo oo lagu xiray bangiga dhexe uu mas'uul ka yahay Soomaaliya oo dhan maxaa yeelay waxay ka mid tahay afarta qaybood oo dawladda federaalka ay mas'uul ka tahay
bangiga dhexe waxaa loogu talagalay inuu la macaamilo bangiyada isteediyada isagoo u maraya wasaaradda maaliyadda si mashaariicdaas marka siyaasiyan madaxda sare ay uga heshiiso sida qaybtu ay noqonayso qaybaha Soomaaliya ay qaybsanayso waxna waa waxa khayraadkeedu ku jira si ay u qaybsanayso waxna waxa weeye mashaariicda magac Soomaaliyeed lagu siiyo si ay u qaybsanayso hay-adaha hadda Save the Children iyo lamida intay meel tagaan ay mashruuc develop gareeyaan ay ama braawo ka sameeyaan ama boosaaso ka sameeyaan iyaga xor ah waa hay-ado NGO oo sharci la siiyay oo shaqadooda qabsanaya laakiin waxaan ka hadlaynaa mashruuca mugale ee dawladda Soomaaliyeed la siiyay magaceeda wuxuu u baahan yahay allocation wax yahay cidda qaybinaysa iyo sida loo qaybinayo inay cadda waxaan aad uga xumahay in dawladda federaalka ay tiraahdo annagaa qaybinayno iyadoo aysan sharci u lahayn kow haddii ay xataa qaybin lahayd inay tiraahdo reer baan ugu soo qoraya iyo magaalooyin aad baan uga xumahay runtii oo la yidhaahdo dhallinyarada intii la kiciyo garoonka Cawaale garoon haddaanan Puntland nabad ka shaqaysan haddaysan tacliin ka shaqaysan barooni bay ciyaari lahayn horta yaa barooni baa la ciyaari lahaa Puntland waxay ka shaqaysan nabadii waxay ka shaqaysan tacliintoodii waxay ka shaqaysan horumarkoodii waxay siisay in ay u gudbaan Puntland waxay sii dhaaftay dadkii reer Puntland dadkii u soo barakacay inay guryo u dhisto dhallinyarada halka ka hadlaysay waxaan filayaa iskuulka Shabeelle markii la hayo waa kaamka Shabeelle aan filay ya waad arkayseen mustawaha waxay ka hadlayeen dadkii soo qaxay opportunity-ga Puntland haysto in la eg inay qaataan ayay Puntland ka shaqeynaysaa marka ciladan soo baxday Facebook la yiraahdo qof walba isaga ka dhawaaqayo runtii waa dhibaato soo korodhay oo aan xal lahayn qof wuxuusan garanayn hadduu ka hadlo way adag tahay si loola hadlo oo loogu jawaabo waxaan aad uga xumahay dadka ka shaqeynaya inay systemka Puntland dumiyaan inay khalad weyn inay ku jiraan inay dareemaan waa dhici karta qaarkood niyad samad inay jirto waan dareemi karaa ama dadkeenu waa dad dhigmaa leh si wax loogu sheego oo qofka isaga uu markaas bidaayay in uu dad u xigo warkiisa inuu qaato laakiin qof dan leh waxaan rajaynayaa sharcigu dadkoo dhan buu ka weeyahay sharcigu cidii ku xadgudubta uu qabanaya haddaan sharciga aan ka leexano dalkan ma jiraayo waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland inay qayb ka qaataan adkaynta sharciga kala dambeynta iyo ka shaqaynta horumarka saasaa dal nabdoon oo xasiloon ku noqon karna haddii kaleeto waxaan ugu dhacayaa waxaan runtii ka xunnahay dad walaalaheenna maanta haystaan uga rajaynaya inay ka baxaan waxaan fursad siin doonaa kuwa sharciga neceb kuwa kala dambeynta neceb kuwa dadka argagixiya kuwa dadka baada oo dila kuwa dadka ku khasba inaysan waxaysan raalli ka ahayn fuliya oo shabaab iyo wixii la halmaalaa waxa kaliya oo uga gudbi karnaa waxa weeye annagoo garab siinaa sharciga iyo cadaaladda iyo ciidanka iyo inta ilaalinaysa horumarka dalkan iyo dadka arrintaas waxaan rabaa inay dadka reer Puntland si dhab ah ugu baraarugaan waxaan u baahannahay Puntland abaal uma heli karto in nidaamkeeda la burburiyo iyadoo ahayd hooyadii federaalka iyo Soomaaliya inay wax ka dhiso diyaarad waxaan wali u taagannahay inaan Soomaaliya wixii karaankeenna ah aan ku caawino aan ku dhaanno wixii aanan isku dhaaminna aan si wada jira u wada raadsano dalka xasiloonidiisa xil baa naga saaran Soomaaliya istaagideeda xil baa naga saaran guud ahaan waxaa intaa dheer khilaafka ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Puntland iyo Somaliland ba laba maamul ay sidooda u kala sheeganayaan in khilaaf dhaco ma inkiri karno wax jira xaqiiqo jirta laakiin wixii iskhilaafa ayay tahay inay wada hadlaan xalka gaaran waan ku baaqayaa in xal waara oo lagu wada kalsoon yahay in laga gaaro inay muhiim tahay oo qoloba aysan meel ku dhigan laakiin waxaa khalad ah in dawladdii dhexe ee federaalka dadaan xalka qayb ka ahayn ama qayb ka noqon karin inay tiraahdo xalliya ama qaarkood lagu tuhmaayo hurgumada taalla inay qayb ka ahaayeen waa nasiib darro arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo eego waxaan aad aniga u garan lahaa dad baa waxay yiraahdaan war Siciido waa waxa kugu dhacay nin degan oo fiican baa ahayd oo ninka hadduu runta ka hadlo ma xumaado ya waxaan la yaabanahay aniga dadka
haddaan runta la isku sheegin waxa la yidhahdaa wax ka xun oo beena waa la isku sheegaa marka in runta la isku sheego caafimaad baa ku jira annaga warkeennu mar walba waa cad yahay mana qarsoomayo ninkii isku daya inuu nidaamka puntland hareer maro anu waxaan ballan qaadayaa oon ku dhaartay inaan ilaaliyo nidaamka puntland waxay xakamaynayo waa dhaartaas taasaana ku taagnaan doona haddii lahayd qofkii wanaag wadana 200 oo wanaag baan ugu bedelaynaa abaal baan uga haynaa maanta ECW waxaan uga mahadcelinaynaa waxa ay dadkeenna u qabanayso waan ugu mahadsantahay cid kasta oo dadkeenna wax u qabatana saasaan ugu mahadcelinaynaa waxa aan wada qabsanaynana waxaan ballan qaadaynaa wixiina lagu ogyahay inaan ka soo baxno dhinaceen waxaan si gaar u farayaa inay hay-adaha dowladda wixii lagu aaminay ay fuliyaan waxaan ka rajaynayaa xubnaha baarlamaanka sidii uu cawaala halka sheegay inay korjoogtayn sax ku sameeyaan sidoo kale dabagalka iyo baaridda waxaa iska leh hay-adaha auditka oo iyagana aan rabno inay shaqadooda qabsadaan waxa aanay inii ballan qaadaya inaanan diyaar u ahayn mashruuc dad loogu talagal in la masuumaasado ciddii masuumaasaqsana in la mariyo waddada ay ku habboon tahay laakiin waxaan aad u rajaynayaa waan isla innagii qofka markaa meesha jooga haddaad waxaa rabta ka weydi ha toorjargarayn oo ha dhihin maaragtay baalal kale ha u baari ya waxaa la rabaa waxa saxda inaad ka shaqaysid qofku wuu khaldami karaa waxna wuu sixi karaa laakiin haddii adiga aysan wanaagga dhinaciisa kuu muuqan oo sida dabcigeenna ah dhibaatadaa ugu sii badanaysa marka reer puntland waxaan rajaynayaa dad waxaa lagu yaqaanaa inta badan rationaala oo caqligu uu taliyo waxaan rajaynayaa arrintaas inay noo sii kobocdo oo ilaahayna uu noo sii siyaadiyo ummadda kaleetana ilaahay u garabsiiyo ma noqonayso in waxa aan ku wanaagsannahay aan ka cararno mararka qaybtood dad baa waxay leeyihiin war wanaaggii aan samayno waa lanagu nacay maa iska dayno ani saasaan u fasiranayaa dadka dhahaya puntland ha la iska daayo federaalka waxay rabaan ha sameeyaan federaalka maaha shakhsiyaadka madaxda ka ah puntlandna maaha aniga iyo dadka wasiirada ka ah waa system waxaa la dhowrayo waa system waxaa la dhowrayo waa sharci waxaa la dhowrayo waa aragti siyaasadeed oo dalkan uu qaato oo la rabo in loo kobciyo marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii dadka soo qabanqaabiya xafladdan qiimaha badan sharaf bay aniga ii tahay waxaana mar walba diyaar u ahay meel kastoo tacliin lagaga hadlaya inaan imaado haddii ilaahay inoo mashquul ka soo ahaa maxaa yeelay waxaan dareemayaa ahmiyadda ay noo leedahay tacliintii ay dadkeennu wakhtiga geliyeen way isbeddelka maamul ee maanta jira marka waan ku boorinayaa wasaaradda inkastoon ogahay inay dadaal badan ku bixiso manaahijta iyo textbookyada la qoraayo inay aad uga dhex muuqdaan inay dadka dowladnimada baraan inay dadka kala dambaynta baraan inay dadka ay aad ugu sharxaan waxa dowladdu ay tahay maxaa yeelay ugu dambayn haddaan rabno inaan dad noqono nool waa inaan dad nidaamka dawliga ku socono aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu